كتاب عن هل كان كوارغنو وحو ايدينا يا اسبايسي دبو خورينتو ليهي diintay ka bixeen wuxuu leeyahay shan qodob ayay diinta uga bixeen uu leeyahay shanta qodob aan rabaa inaan aqriyo marka wuxuu leeyahay adaaban dawad cajaladii idaacada laga sii daaynaayna waa dhageysanayeen oo xataa dad la magac dhabay oo la leeyahay waa gaaloobeen leeyahay wuxuu leeyahay kow muwalaatuhum lilkufri dawli wa mujalasatihim lahum fi mu'tamaraatihim marka hore wuxuu leeyahay gaalada caalamka ayay maaragtay walaa la sameeyeen sharkana waa la fariista sababo wuxuu yiri waxay galeen daacatu nasara oo dawlad mujtamac dawli oo leeyahay yani beesha caalamka oo kristanka ayay daacadooda galeen ay adeeceen maaquudkii umamul mutaxidana qaramada midoobayna waa u xukuntameen saddex waxay galeen dimuqraadiyadda diinteedii sharciga islaamkana waa ku bedeleen afar waxay u xukuntamaan uu yidhi dastuurada kufriga iyo qawaaniinta dawliga oo yaasiqa casriga ah wuxuu yidhi waxay ka qayb galeen golaha oo tashriica oo baarlamanku ula jeedaa oo gaalo intaasuu eed u keena waxaan leenahay subxaanaka hadaa buntaanun cadiim oo been abuur miiran waayo waxayna daliil u tahay wixii hadda aan ka soo sheekaynaynay oo ah fiqhiyarida waxaba inaan la fahamsanayn danna ay ku jirto waxaan isleeyahay adilo fara badan ayaa kitaabkan ku jirta oo qur'aan iyo xadiisa laakiin waxa loo daliishanayo iyo iyagu ismale waxa loo daliishanayo iyo iyagu ismale waxay la mid tahay wax kale anigu aan ku sheego waa garan waay oo aan ka ahayn nusuustan ay soo ururiyeen oo aan booskeedina haysan islaan laba islaamood ayaa islaan waxoogaa maaragtay waxay rabtaa inay u humbaalayso islaan kale rabtaa inay cilmi inay leedaha u sheegto ayadoo ilmo ay dhashay canug ay dhashay sumaysa oo edbinaysay u timi markaasi waxay tidhi warsaw ilaahay ma oran والعصر علمه والعصر علمه إن الإنسان هذا الشيء لفي خسر يغد نسول مور كيف مركة في علمه بي مركة انت دلقي جيجو جسي هاي وحيت رواك عدية يطوبه هيتي مركة تنونا مقرا مدى او دليشه انا مقرا ايضا marka dadka waxaanu la fiican yihiin midaas warka loo sheego wal casr in al-insaan la fi qusrin lagu harugtaayay ay la mid yihiin halka sheegaahuna wuxuu la mid yahay qofkaas aan maaragtay daliilka iyo meesha uu saarayo ayna islahayn ama balwad baa ku riixaysa ama aqoon li baa ku riixaysa anigu waxaan isleeyahay wali balwad baa ku riixaysa taasaan isleeyahay marka ma ashbaha laylata bil baariha وما أشبه التكفير بالخوارج حالي إيه هبين هوري إسو إقع تكفير كمان تجوغي خوارجتي وواقي سيد علي صوبح ذي إسو إقع وعن ربع علي بن أبي طالب مركي قالوا لها إيه وحي يكون قبطدين إيه وحان إيه نسقرب بكم علي بن أبي طالب مركي سيد عبد الله بن عباس دوتك أفضل إيه اللباتن كن بيها يعني منك علي تولجي سوى قالات سائلها oo ciidankiisa ka baxay markaas waa yiraahday Abdullah ibn Abbas baa u tagay war waxaad ku maagteen ummadda idin ka badan oo asxaabtiya bal sheega markaas waxay yiraahdeen saddex masalan ku haysanaa haye koob waxay yiraahdeen horta Ali حكم الرجال في دين الله دين تي إلهي إن الحكم إلا لله سوء إلهي مور إن الحكم إلا لله لمنو قصور كان يستمر حول علي ومضي لبسط انت كان نقدان اي جريران علي معاوي قدي او دحدحادين على لبا حدو اللي يرادون كوشيتيا لباد ان عدد لغا تاع قدي جاي waxay leeyihiin marka gudigan oo la diray waa daaqud yani gudi aan dirsan oo na dhaxdhaxaadiye ay waxay leeyihiin daaqud waa taas waa qodobka labaad wuxuu yiri علي بن أبي طالب مركو خوارجتي مركو لدري محوها معاوية يعيدا كيسي دكينا مقصالا غنيمانا كما قاعدا دكينا ما كادوما لغا مدقين دكتور سوقفتي ومحابيستا الدومانا لغا مدقين حولونا لما غنيمة محايا لدرنا
saddex maxaa kale markii oo la heshiihaayana cali bin abi aalib amiirulmu'miniin ayaa lagu qoray ilan saa markaas la doortay buu qoladii kasoo horjeeda waa diideen waxay yidhahdeen amiirulmu'miniin maba kuu naqaanaba marka ka tir kuma aqoonsane markaasuu ha laga tiro waa aqbalay markaasaa cali bin abi aalib oo hogaaminaya kooxdan iyo mucaawiya kooxdan hogaaminayo siman ayaa loo heshiina labadaas saddexdaas qodobaa maaragta calina waa aqbalay in magacii amiirulmu'miniin laga tiro saddexdaasaan ku haysanaa bay yidhahdeen cabdullahi bin cabbaas wuxuu yihi maxaa kale maya waa intaas wuxuu yihi haddaan qur-aanka iyo sunnaha idiin akriyo maku qancaysiin sida yidhaheen ha wuxuu horta midda koobaad ragga uu garsoor ka dhigay aan idinka qancinaya wuxuu yihi ragga in garsoor laga dhigo meelaha qaarkood qur-aankayba ku soo aroortayba yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaaun mislu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum laba nimaa loo diraa soo xukumay nin oo maaragtay adoo muxrima oo xaaji ah ayaa waxaad dishay ama muctamira aada ugaar dishay ugaarkaas aad dishay xoola udhigmaa lagaa qaada xoolihii udhigma qiyaasay rabaan marka maxaa udhigmi kara neefka aad dishay xoola udhigma in lagaa qaadaa la rabaa oo la yidhaha kan geelaa udhigma kan ariyaa udhigma kan lo-a udhigma waxaa laba nimo oo garyaqaana oo caadileena aa loo dhiibaa waxaasaad xukunay leeyinkaasaa la qaada ilaahay baa garsooray oo uu yihi garsoor ha loo diro ragaa xukminaa meeshii xukunkoodaana lagu qanca wuxuu kaloo yidhi aayad kale hadday nin iyo naag diridaan isqaba wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahlihi faxakaman min ahliha waxaa loo diraa laba nin oo maaragtay laba qof oo ka kala tirsan wiilka ciddiisa iyo gabadha ciddeeda ayagaa markaa cidda laysku dhaqo iyo dhaqmi ma karaan hala kala diro ayaga go-aan ka gaara go-aankoodaana sharci ah qur-aankiiaan u diraayo dadaa loo diray marka akhyaar maslaxa ka talisaa madaaquuday noqonaya wuxuu yidhi marka war muslimiintiyaa isku baaba'aya dhiigooda in la kala dhex galo lagu hagoogto garsoor iyo maaragtay dad maslaxadoona loo diro miyaa muhimsan mase bakayle iyo niya naag isqabo hadday kala tagaan hataa islaamka wuxuga ba'a aan la arag in la garsooro oo la maslaxeeyo keebaa dhib maaragtay qiimo badan oo culays leh alla ilaah waa runtaa ay yidhaahdeen waa ka qanacnay midda labaad wuxuu yidhi cali waa dagaalamay qaniimana ma qaadan dadkiina maxaabiistina ma la adoomin wuxuu yidhi dadka diriraayo oo cali ka soo horjeeda asayida radia allahu canha umulmu'miniin caaishaa kamid eh haddii caaisha inta lasoo qabto adiga qayb laguu siiyo inta la qaybsado haweenka wuxuu yidhi naag maka dhigale annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waazwaajuhu ummahaatuhum ayaa ku taale wuxuu yidhi haddii aad waa ka dhiga lahayd tidhaahdana aayaddaasaad beenisay haddii aad tidhaahdo kama dhiga lahayna waa muxuu ahay dhib adiga kuu jeeda fa antum tataradaduuna bayna dalaalatayn buuri laba baadiyo baa ku dhexaysa allahuma taasna ma ka bax waa ka baxay dheh waa ka baxday dheh yani cali markuu mucaawiya ay dirirayaan laba muslimoo dirirtay ahayn maahan gaalay muslim diriro ma ahayn tan saddexaad wuxuu yidhi wamaxa ismahu can amiiri lmu'miniina maadaama uu amiirulmu'miniin ba in la tiro ogolaaday fa huwa amiirulkaafiriin ay dheheen gaaladu amiiru yahay wuxuu yihi cali bin abi aalib iskaba dhaasa amiirulmu'miniin nin waaye caadiye nebi maxamed calayhi salaam markuu quraysh la heshiihaayey xudaybiya sow ma ahayn qoladii inay diideen markii la qoraayo warqadii heshiiska waxaa heshiiskan galay maxamed rasuulullah iyo qurayshaa lagu qori maayo aydan haddaan low naclamu anaka rasuulahi ma qaatalnaak haddaan ba inaad rasuul tahay kuu naqaan anaa kula diriri lahayd rasuulka hadda hanagu qasbin ma aaminsanine maxamed cabdullahi yaa lagu yidhaha qof nabigu alay salam wuxuu yihi ka tir cali warqada qoraaye ka tiro waa la tiray marka wuxuu yihi rasuulullahi miyaa qiimo badan mase amiirulmu'miniina qiimo badan rasuulullahi in la tiraa loo ogolaaday bilmaslaxa si heshiis loo gaaro waa laga tanaasulay rasuulullahi oo warqadan laga tiraaho in rasuulkii la beensho ma amiirulmu'miniin oo warqadan laga tiraa in amiirkii la caasiyey ma taas marka waxa waaye waa warqad heshiis lagu qoraayo siiqada la qoraayo waaye taasoo maaragtay muxuu ahaa ayuu yihi marka intaas ayuu uga jawaabay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa cabdullahi ibn cabbaas su-aalahoodii ma qanacdeen bu yihi waa qanacnay 24,000 4 maalin intii kale waa soo laabatay ciidanka cali kusoo laabteen waa ka qanceen 4tii aa lala diriray oo kulligood
marka muxuu ahaa dhibta dhiiga loo daro ilan dulmi waa jooji diideen masaladan marka saas u taalla shubaha oo meesha taallaan rabaa marka inaan tilmaamo ama shabaha meesha yaalla shabaha yaalla waxa waaye oo ah macnihi khawaarijta iyo xarakatu shabaabka oo maanta jooga faral yani isku ekaanshaha ka dhexeeya baan rabaa inaan tilmaamo anugu kuma diidan karo waa ayagi laakiin wax badan isaga egyihiin waxay isaga egyihiin waxaa kamid a yakrujuuna fi xiini furqatin min almuslimiin kuwa horaa la yidhi waxay nabiga kasii sheekeyna waxay soo bixi doonaan xilli ay muslimiinta khilaaf badan oo dhex yaalo kuwaana waktigii waaye muslimiinta khilaaf badanaa dhex yaalo maanta waktigay soo baxeen iyo waktigaas way isu beegan yahay labo takfiiru lmuslimiina bilmacaasi qofkii inuu dembi gala ayaaba ay u yaqiineen kuwaasu inuu gaal yahay kuwana waa u yaqaaneen qofkii dembiyow galay waa gaal sidaasaa la leeyahay saddex atasharucu fi lfatwa duuna ahliya inay diinta ilaahay ka jawaabaan ayagoon ehelkeeda ahayn way is leeyihin kuwaasuna siday ahaayeen afar yaqtuluuna ahla alislaam muslimiintay dilaan kuwaasuna waa dili jireen shan istibaaxatu dimaa lmuslimiin dhiigga muslimiintay banaystaan kuwaasuna waa banaysan jireen التأويل الباطل لنصوص الشريعة شرعي إسلامك النصوص في سنة ثقة الضم بالترجمان كوا سنة ذلك في الترجمة جريان وآياتها هذا الشيئين إن الحكم إلا لله في غير موضعه ما دقايا كوا نسلم من دقايا تضبط مخالفة جماعة المسلمين وتفريق كلمتهم بعد اجتماعها قديما وحديثا وأذكرهم جماعة المسلمين إن لا خلاف oo kelimadoodi oo midaysan la kala gooyo ayadoo midaysan horena waa u dhacday haddana waa dhacday waagaasna khawaarijtaa bilowday haddana kuwaanaa bilaabay ayada oo kulli ummadda oo dhan maaragtay muxuu ahaa ay ku wada taxan yihiin hogaanka sheekh shariif dadka yidhi annagu waa ka baxnay oo ugu horreeyey ayagay ahaayeen ilaa haddana waxa furqada wadaa waa iyaga marka yani waa waxa ay maaragtay ku caanbaxeen waxa weliba laga hadlayana ma jiraan ogow xataa lama radiyo waa muslimiinta iyo dhaafaa la yidhaahdaa cadow kalaana haystee dhaafaa la yidhaahdaa walaalaheenoo qaldan waaye waa isasixi doonaa la yidhahda nooga dhib badanaana haystaa la yidhaahdaa ayaguna saasay dadka maxabadda ula daba joogaan wax laga diiyo lama arko nimanka hadda muxuu ahay madaxda u ah beledkii ay ku dhasheen ayagoo inta kasoo fiigay tegi waayey dadkan muqdisho jooga soo dhaweyn ayadoon wax laga hadlayo la arag oo ay madax yihiin oo mas-uuliyiin yihiin ayaa noogu dambeysay in ay ummadda gaarka looxi uga noqdaan mooye wax kaloo anfacna waa waayeen ilaa hadda arrintaas marka yaa muslimiinta kala wada yaa xabadaha la daba jooga maalin walba yaa dadka dilaaya hala isweydiiye haddii marka aan ku dhawrayno muxuu ahay muslimnimo inay muslimnimada nagu dhawraan ba xaq ku ah haddii aan muslimo laysku dhawrayn dadku qof iyo qof waayo qofka roon ma jiro laakiin waxaa la rabaa in wax la reebtaa la rabaa marka in la isku xumaado lama rabee caqligu ha shaqeeyo waxay iskala mid yihiin alkhuruuju cala alimaami wa tansiib anfusihim siay inta imaamkii laysku raacsanaay ay ku kacaan ka hor yimaadaan la diriraan ay ayagu madaxaan nahay yidhaahdaan meelaha oo maaragtay laga dhisay maamulada oo dadka soomaaliyeed ay dhisteen oo ahlulxalli walcaqdigoodii odayadoodii culimadoodii ugaasiyadoodii waxa inta ku duula baabi'inayo ayagu annagaa madax ka adhahayso ayaga ma imise meelood bay dagaal ka rideen oo ay maamulkii ka dhisnaay ay burburiyeen gobollada dhexe ceelgarasaa kamida waxaa kamida dhuusamare waxaa kamida cadaado waxaa kamida guriceel waxay isku dayeen intaas soo jeeray inay maaragtay muxuu ahaa sidoo kale yeelaan beled weyn yani hal majar meel kasta saasay maaragtay muxuu ahaa annagaa ka talinaynay leeyihin markii cadowga laga xoreeyo oo mujaahidiinta dhiigooda badan uu ku baxo ayagu inta dadaal ka yimaadaan ilan annagaa qabsano oo yaa ka qabsatay arrinta noocaasa marka waa maaragtay muxuu ahaa dulmiga iyo fasahaadka ay wadaan ayay kamid tahay midda kaleeto takfiiru lmuslimiin wa qatlihim bigayri dambin waa la dilaa qofka muslimkaa waana gaal waayana la leeyahay wax dembi oo lagu haayana ma jiraan bas inuu ra'yiga kugu diidan yahay keliya ama uu nagu ra'yahay maya kala dilo waa cadow ilaahay taasi masaxa dadkaan oo dhan ra'yiga ma ka midaysan yihiin
dadkan ra'y ma ka midoobi karaan caqliyaa la rabaa waxaa intaa dheer اختراق المناوئين للإسلام في صفوفهم أنا شك بدنا وحن كذا إني كان عادي إن من كان لو دحجره وأيضا ضد مارك المحوها عن المسلمين هين أما عدو إلهي ويكون دحجران هو أي مارك كدحش غير آيات ابنه سيدي عبد الله بن السبع هو قد دحش غيي أصحابتي مركي أي الدريران جول كرون أصحابتها هنا كل دحجري وبين يتحريش كسغيران مركي هدنا إن النظيفيين أنا وملاي وال ودحجرا قف مسلم وصاف ما رقم هو حرة هو كلمة ديسة إيه بقان كيسة إسكالة شري وحاودن بي محوها نكي محوها معاوضة قيبنا عمر داري رحمة الله عليه ونقول تعزيين إنه يعني قويستكي هي أمد الصوماليات ضمان يعني آد وإحنا حدين تقولها من أمد دي سيجر جارة يو الراجين قيبنا إن محوها برقات توسن يعني اللي قدلوا طريق اللي قدلوا وأخيار الناس كما لو ضلوا تقولنا أو علماء أيمن بتجري ما عنده الوركور وحاكو جري علماء دي حتى جيبوتي حركات إسلامية أنت اللي جالس يورميدوا هذا اللي يجري ما أنت ما لك تجمع أنا حتى واحد هذين حكوا هذين محوها هنا المرتدين في دين عودة بس أنت النوع عاسة يا حاجة لو كنا بتجري هذي مسلمين اللي يسوقوا أنا وامرت هذي أمة السومال هلا يشيل اللي وامرت هذي أمحارها النجبر وأنبنان كان نجا هذا اللي وامرت وده كان حاجة لو فكرنا إسلام كعاوة مثلا هذي قوة ابتدائية هاي عاوة إسلام كي إسلام كيه أمحارها الوجه وبتمليها إسلام كيه أخذ ولي كان أنا الجلد ومليها إسلام كيه أخيارتها هلا الله يمليها إسلام كيه عاوة إسلام كيه عاوة معالم الإسلام حالا بدأ شيء إسلام وحاد إسلام لمن معهن يا أمد اللغة روسن هذين كانوا وايدين شيء أمد الصوماليات إسلام واتقانين إسلام تاسم يالله يعني إسلام غيرين كقدير وعن إسلام هاي هو الإسلام اللي يدكوها روسن كان إسلام ما يالله وعاكم هذا بيع دماء المجاهدين ليج المجاهدين تقوى بيعني منك استقوا الشهيدة كاميرا كدعي مركز توفيت الجلاء مركز قال لي يا عالم كان وادرة وحباب ماشاس ولغو ربا قفكاس او شهيدي دغو ماركتي او قربا كل يبين غربا ميلك وحو سو درميا ربا يعني قفكان كاميرا شهيد كان كاميرا لا دبا جوجو حل لوga jeeda waxba ku jira in aad loo fiiriyo المصير المشترك بينهم وبين الحبش iyaga iyo xabasho masiir mushtaraga ka dhaxeey masiirka mushtaraka waa maxay Ethiopia inay baxdo ayaan ka shaqeynayna ilaa fahmaytay xoogan ku bixinay leeyna joogto anaga xoog ku bixinay marka ha joogto Ethiopia inay joogto rabtaa ayagu inay joogto raba warkaas u fiirso waxaday ka baxayso maxaa maaragtay muxuu dad naga ma barata haday tagayso maad hatta soo ma wax ka tiraan hatta ma tagay hatta تجي ما أنا تكفيها ولا مركها يجوك سوا مركها يجوك وردنت لقليها محيطة وعواي إثيوبيا الله ديرينا هو عدو إسلاما الله ديرينا هو جهادا ولينا كان يكسي جيراني طبعا oo ay maarta ayagu joogan si ay u jiraan haday ayagu dhamaadaan oo Ethiopia ay tagto xabada intaad u hidaysiina qabahay waana qabatay hadda marka waxay rabaan inay tan qaban ay ku mamarsiyoodaan oo ay ku hoos dhuntaan Ethiopia la dirirayna waxaan ku dardaarmaynaa arjuuc ila kitaab wa sunna wa ahli ilm fi kulli amr kitaabka iyo sunnaha iyo culimada loo yaqaan cilmiga mid ayagu culimada suuq ay ku magacaabayaan annagu xalana waa madayadii culimada loo noqdo markay arrintu murugto ka kala bixiyo waa ayaga culimada hadii la yiraahdo yaa culimada يا علماء هو طلبة احترام العلم وتوقير العلماء علمنا وإلا احترامه علمنا وإلا قيمة في القرآن كان يحسنوه والأمر سبح التوبة إلى الله وصون دماء المسلمين والكف عن الله إن إله إلا توبة كانوا ليك مسلمين تلا دوره ليك مسلمين تلا جدها خاصة مراعاة وحدة صف المسلمين مسلمين تسكوا دوائر الدورة إلى مدنمة ولا الدورة لقينا الدكتور هذا واحد سوى مسلمين تكلونا أما ورا أنه غطى ما فعلا نغطى ما غطى كان كله
مراعاة مصالح المسلمين باعتبار المصالح المثالية ومدى محاء الضرر إنه اللي يرى مهم واحد ما إنه يرى نيل العدو نكاية العدو ونيل الشهادة بس أنا الشهادة هلو عدو أنا ما أتيا وحقرتي ما هذا محا مصلحة أي كجرتا محا دنت أي كجرتا إن لك يما يوا تانا وهو العلماء تعالى غفل بميريكا وقلت كان قال التركيز على الدعوة إلى الله بالحكمة والأسلوب الحسن والحذر من التنفيذ دعوة إن الوجود دالو دين الإسلام تذكر لبرة حكمة أسلوب ونحسن لكن الدكتور هذا إن ذكر لقى عيريو دين الإسلام كأولا نعصيه